كالما واني ودنا رير بلد وين اسكو حرنا هذا سيداس ايا هورو مركو نقول الانسان مقع الصومالي كربت وقادين الهي كر ان يقيو اذا شيشاي مؤدقا لمن اذا عميسون مؤدقا لمن اذا كدولة امتقا لمن ايقا السوحرية اسكسو صارين مركا قبائل كالكالي وحلو بها هيا دل قبرة دحي الدقن دل جوهر الدقن دل مركا الدقن إيجان وإنا إسكو حرين سيدة حوات لها أوكلا أو بلد وين أقو سارين وإنا أقو سارين حمر وإنا لغا سارا دكاس مركا أنا غو حنج على هاي خفكي وحقاري مدنما قوشيس إلمن دي سواسينا أنا يا رب نادر أنا لها أمت أو دلمنا نحي ولي واسي دلمنا هاي حقين هتا ما هاي سنو حدنا حنبالي علي لناي خفكي قول قارو والا جرنا أنغا هواد لا غود غارتين غير بلد وين اقول غارتين سيدان كو سوده ايه صفاي صفاي كون صفاي دبل الله يغلو الا بدا لو شبو دغال دي ديل ما ولا ولا لو واخ لو ما هلو خوفكي كو خنينا وانا خليل اسكا يفجسا مركا دغال ما انا غن غرب كينا تاغنا حق الله ايدا من سي كر بران درانا كوري مقاصد لكن فاتحني وتا فاتح خري وقت وهي فاتح اولادا حمر وين ده فاتح اللي مرويا waxaan kala rabaa inaan halkaan uga faa'iideysto janis inaan ugu mahadceliyo walaalaheena na garab istaagay ilmo maxamed leel qasim maxamed waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin markasta waa na garab taagantiin idma moogin maasha allah macawisley waxaan waa dal iyo digad buu laga daba taageeray hadaan nahay reer minnesota twin city aad iyo aad ayaa idin garab taaganahay annaga nagu haleeyay wixii qarasha waxaan hureynaa maalka idinkana waxaan idin karabnaa inaan nafta noo hurtaan ilaahay ha u xariisto adeerradeena ku dhintay oo ugu horeeya adeerkeen cilmi hagar waxaan leenahay agoontooda ma iloobi doono insha allah annaga garab taagan iyaysan idinla noqonin hooyooyinka asaayada qaaday inaan iloobi doono inaan iloobi doono walaalaha ku dhaawacmay meel kastay joogaan insha allah waa garab taaganahay macawisley inta hartay dhamaystira waxaa idin haray wax yar insha allah annagana wixii maal hiil iyo hoo waa idinla garab taaganahay hore u socda guul iyo gobonimo macawisley haddaan nahay gaariyadda noord america manasora minneapolis ayaa caawa meesha gaariyadda isugu timiday intaas ayaan maaragtay idinugu taaniyeynaynaa halkiina ka sii wada qof kasta way dhimanaysaa dhimashadan ilaaha haya ma qof walba saacaddeeday baxaysaa laakiin intaad dhibaato ku noolaa laheyd adigoo nabad ku noolaada oo wanaag muujiya oo iska dhiciya wax alla wixii ilmahaaga iyo caruurtaada iyo xoolahaaga baabeenaya inay iska dhicidaan ayaan idinugu taaniyeynayaa hiil iyo hore waa idinla garab taaganahay haddaad tihiin guddoomiyaha gobolka madaxweyne ku-xigeenka hir shabeelle iyo xildhibaanada nagu matala dowladda dhexe ee federaalka dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa marka ugu horeysa waxa guulaha la gaaray ay ku yimaadeen xaqiiqdii waa wada jirka iskaashiga waxaana la yidhi gacmo wada jiray wax ku gooyaan haddaad iskaashataan waxaad noqonaysaan tiir bir ah oo la hor istaagi karin tafaraaruq iska ilaaliya ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay guusha laga gaaray halganka gobolka hiiraan iskama imaan wuxuu ku yimid wadajir iyo iskaashi aan loo kala harin saqiir iyo kabiir reer hiiraan aynan u kala harin marka ku daydaan leeyahay waa dugsi tababar oo nacam tusaale lagu qaato ummadda soomaaliyeed haddaad doontaan inaad ka xurowdaan argagixisada haraadisay dalka iyo dadka soomaaliyeed ku dayda reer hiiraan waxaan rabaa inaan fariin idiin diro dhammaan meesha hawaadle nin allaalo ninkii 20 jir ah ee qaangaara waa inuu qori gataa waa inuu haduusan lacag haysanna beertiisa gataa geelaysa gataa beertiisana gataa si uu qori u iibsan dagaalkan u galaa ma rabno inuu hudub noqdo dhiiggii adeerkii cumar xaashi ma rabno inuu hudur noqdo dhiiggii adeerkii cabdikariim faarax laqayo ma rabno inuu hudur noqdo dhiiggii allahu naxariista adeerkii cabdi xuseen calow ma rabno inuu hudur noqdo sidoo kale anta dhiiggii adeerkii daacir ciise cooshow ma rabno inuu hudur noqdo dhiiggii adeerkii allahu naxariista almujaahid cilmi hagar guur oo ugu dambeeya ku dhintay al-shabaab ay ku jiraan dagaalada hadda socda waxaan leeyahay walaalayaal dagaal gala dadka iska dhiciya
كنا دجال جلا أرادي أدرك الله نحرس أبو محمد عبد عبارة هاد عن حرين هيران قبل حوق لبان نهاية أنت صيام كسو كوبيا ما لدينا إلا عن سومالي هذا عن حرينه مفهمتي أنا لا حرنا ما لنا كنا نقوم مكان سواء أنا سومالي هذا عن حرينه أو حنقول يا يجينا عن أشبنه because أيام بام حنقول شجاعه نفتنا مالكنا أولادنا بلكنا كسو دولي marka waa inaan waxaan ku sheegay meel saarno hadii allah uu wadaa ma balanteena waa iska celin qawaarijta allah islaam baan aqoon oo nagu soo duushay si aan waxaan ku sheegay arxan dara ah waxa idin leeyahay waa idin garab taaganahay heel iyo hoob habeen iyo maalin ma saaxano ay laafi waa idin jecelnahay caali jeeyte marna waa abtigeyga marna waa inaad erkayga waxaan ku leeyahay garabkaagan taaganahay heel iyo hoob garabkaagan taaganahay welcome waa idin taaganahay waa idin taageersanahay halkan waxa ugu mahadcelinaya shabeelle tv caawa oo aan marti u ahay anigoo ah xamaamiin xasan carab ku magaca dheer bashka kaaba degan magaalada minnesota waxaan halkan tahniida dhiirigelin ugu dirayaa dagaalyahaniinta gobolka hiiraan macawisley iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaan halkan guwaabo uga dirayaa oon leeyahay jabka u geysateen al-shabaab aad aan ugu faraxsanahay halowda hoosha hoosha ha socoto ilaa iyo xadka keliya la soo geliyo laga harin aan dhilaa aniga adiga hiiraan bis ma aan waxaan rabaa ilaa iyo soomaalina laga nadiifiyo si fiican loo soo jabiyo raggan jabki gaaran waa ku faraxsanahay ilaahay hadduu yiraahdana insha allah waxaan rajaynayaa in guusha ay meesha kasii socoto al-shabaabna wadanka dhan laga saaro annaga iyo al-shabaabna wadankana ma deeqo qof baa u haraya الشباب يا مجد ودنك من الداخل إلى بحان من عرفنا على ولو ما هجمنا رمعينا إذا كهيلا تعوس ليلا عد عدو دوين حوالنا ما عبصنا من عرفنا على ولو ما هجمنا رمعينا إذا كهيلا تعوس ليلا عد عدو دوين حوالنا عرق الدنو لي جهيلا قبل دمانتي حدي الله إيد هاي قلب أنا قول حرين حضانا حوال لعبي قم صارنا قدر رضا عليك قل يدو قبل وعطاك مرأي إن العلتيرون إدي العربية عدنا أبجر على فوضى قادر علم الكريدو حضانا هجيتي قلتكي حوال لكدوكي هيران على هون مرامي إشكود معوني إيدي لهو يؤدو عدو كل وردقوا كل ذو وحن باقوا ديري عقل لذا دمان عوى إيه درار حكا عاجسينا إلى العاوسات إذا كبت عنا بعوز ليدا عليو وقعين ما عفصلنا ما نعررنا عدونا ما هجونا رمعينا إلى كهيلا لعوز ليدا عند عدو الدوين حوال الله ما عفصلنا ما نعررنا عدونا ما هجونا رمعينا إلى كهيلا لعوز ليدا عند عدو الدوين حوال الله